carabtaasoo dadku waa cadcadaan anuun baa dugulkaasa dadkaanu ekayd gabadh shoobin dur taagan laymisuna dul yaallo degta boorsada haysa ayaan diiradda saaray dahabta waan ku dhaqaaqay dariiqiiba ka beedhe daartaanu hoos taagnayn bay toos u soo dardareen waxay soo dafdhahaanba waa nagu soo dulqabteen anigoon isbedaalin baqdinna aanan dareemin xaggaygaba ma ku jeedaaba baqdinna aanan dareemin derbi aanu maleeyo dusha aan uga boodo madaxa aan ka yardiiso waa nimankii madaxa aan ka yardiiso wardoqonkaani ma waashay niman baan ku dultaagnay maa kursi wardoqonkaani ma waashay cagihiina daale u dulqaadanna maayo waxaa sii duryamaanba mar dambaanse dilaabay feedhna laygu dilaacshay qashin baa lay dafsiiyey sidii daasad kaluuna waxba yaan hadal kugu daalina horta kii i dul taagnaabaan dube aagan ka yaallay oo oday uu ku diyaarshay madaxaan ka duqeeyey oo madaxaan ka dawaashay oo dakhar baanba u yeelay feedhna waa ku dilaacsho afka waa iskudaankaas helkii baan barhka daadshay dhudiyay bal waran may dhaliileen warkayga dhuubanow nabad weeye nadhaan diraac fulin may sidoo dhabba dheer mari may sidoo dukaanbaad dhex fadhiisano ubadna waa dalaysaa dharkana waa dhaqaysaa ee ma dhammaynaa warkeenna sayti dee waaba dhagdhag marka gabadhii way ogolaashay way aqbashay sheekadii iyo hawshii inaanu galno marka waxaa loo baahan yahay dee inaad wax ka sheekayso qaraxyo aadan lahayn iyo wax sheegato oo wax isku dubarido a anana siisow aabbahay baalahoo sabax waa mulkigaygoo sarkaal waa ka walaalkay oo soolalkanu degna sayta bowey adan saaba u xiqin intee sac loo socdaa na saddex buraa weeyaan oo salaadii baynu dhaqaaqayn suryadayna taag aan sheekadeenna kusii wadanne si kaleyba wax moodo suuxdimay isku tuurta aabbahaa waaba sabool soolku waaba ku daafad sarwaan bay igu jiid